kuna wacanda wada meel walba oo joogto mar kale waxaad ku soo dhowaataan tusmada filmada haddana kale waxaad iinsoo gudbinaa maxaa kaloo laga qoraarmaha bollywoodka ee maanta xiise leh kuwaas oo sidii kana daawadaashiina barta tusmada ku taxan waad la wadaagi kartaan haddaad warbixinadan ka heshaan la wadaaga asxaabtiina waad ku maasintiina laabasad muuqaaladan aad u daawataan hadda waxaan ku bilaabi doonaa xiddiga Aamir Khan ee filimkiisa Laal Sinjada ayaa waxa uu naqday mid dib loo hadal hayo kadib markii lagu soo fasaxay OTT-gaba Aamir Khan filimkiisa Laal Sinjada ayaa wuxuu ahaa mid ka mid ah filimaadiisa ama mashruucadiisa uu ugu jeclaa kaas oo rajo badan uu ka qabay filimkan ayaa wuxuu yahay film hindi ee dib u sameeyeen kaas oo ahaa film reer Hollywood waxaana sameeyay xiddiga Tom Hanks waxaana filimkaasi lagu magacaabay Forrest Gump kaas oo muddo sanado badan ay qaadatay filimkaasi la sameeyo filmkan ayaa sidoo kale waxa uu naqday mid lagu wado in la daawado 2020ka asaatay filmkaas ayaa dib u dhac ka dib coronavirus waxana filmkaasi tiyaatar la saaray kadib markii coronavirus laga baxay filmkan ayaa markii tiyaatar la saaray kadib wuxuu naqday film aan saas loo soo dhaweynin kaas oo Aamir Khan uu keenay jawaab filmka ayaa waxa uu naqday mid social media lagu wadaago in lagu sameeyo pocket ama iska diido filmkaas aan loo soo daawasho tagin taas oo filmka uu naqday filmka box office kama kala saar kadib aan wacdar la iimaanin filmka ayaa waxa uu sidoo kale naqday filmka ugu xumaa kaas oo Aamir Khan uu sameeyay box office kana lacag fiican ka keenin filmka ayaa haatan ugu dambeyn waxa lagu soo fasaxay OTT-ga ama qaybaha platformiska ee online-ka filmada lagu daawadaba Laal Sinjada ayaa waxa lagu soo fasaxay Netflix-ka kaas oo filmka la soo fasaxay markay box office-ka laga dejiyay kadib 15 maalina taas oo filmkaasi ay naqatay mid la yaabo in Aamir Khan si degdeg ah in filmkaasi oo uu soo fasaxay OTT-ga qaybta Netflix-ka filmkaasi ayaa waxa laga filaynay in ugu yaraan 6 bilood aan lagu soo fasaxi karin OTT-ga taas oo rabay in Aamir Khan filmkiisa uu noqdo mid intaas u dhaxay karta Aamir Khan wareysi kale oo rubi waxa uu ku sheegay in filmkaasi xiisihiisu uu wali socdo sidoo kale oo filmkaasi rabo in tiyaatar laga daawado taas oo sidoo kale ay qaadanayso muddo 6 bilood in uu dhaxeeyo xilliga tiyaatar la saaray iyo sidoo kale xilliga kale oo OTT lagu soo fasixi doono filmkaasi ayaa waxa uu noqday mid aan sidaas u rumoomin iyagoo sidoo kale kontinuu shamaalina ay qaadatay filmkaasi in lagu soo fasaxo qaybta OTT-gaba Aamir Khan filmkiisa Laal Sinjada ayaa sidoo kale waxa la wadeen xidigta Kareena Kapoor Khan iyo xidiga kale ee Naga Chaitanya filmkaasi ayaa wuxuu ku fayad garoobay in la yaab oo ka sameeyo box office-ka waxaana filmkan sidoo kale uu ku darsoomayaa filmada ugu xumaa ee sanadan ee Bollywood-ka ay soo saareen filmka ayaa sidoo kale wuxuu ku halgamaba ama uu xitaa u gaaray lacag gaarsa kan koror inuu ka sameeyo qaybaha Hindiya halka qaybta caalamka marka loo eegno uu ka sameeyo lacag afreja ama lacag iska dhaxadaaba filmka ayaa sidoo kale door waxa ku lahaa xidiga Shahrukh Khan kaas oo muuqaalkiisa uu noqday mid viral ah mid ka qaraxa qaybaha Hindiya kadib markii filmkan lagu soo fasaxay OTT-ga ayaa waxay keentay in muuqaalka xidiga Shahrukh Khan ee filmkaas uu ku leeyahay muuqaal gaar ah ee Laal Sinjada uu noqday mid social media lagu wadaagaba intaan ku soo xirina daawada muuqaalkan aan ku eegayna mar kale maxaa ka soo kordhay arrimaha Bollywood-ka kuwaas oo maanta laga qoray haddaad ka heshay warbixinadan la wadaag asxaabtiina laakiin inoo saar si dad badan ugu gaar waad ku maasintiina alaaba sidaad muuqaaladeena u daawataan